aanu nahay xubno ka tirsan guddiga xallinta cabashooyinka doorashooyinka dowladaha hoose oo hadda ka dhacaya Puntland, si gaara saddex degmo oo kale ah Qardho Ayl iyo Ufayn. Sidaa la socotaan barnaamijkan muddo soo socday, haddana waxaa la rabaa bishan gudaheeda inuu gabagaboobo, maadaama marka finalka lasla soo gaaray waa meelihii ugu dambeeyey hadda la marayo. Barnaamijkan waxaa la sameeyey guddi khilaafaad ama guddi xallin cabashooyinka ka yimaada doorashada, noocay doonaan baha ahaadeen ururada dhexdooda, urura kala cabanaya, howlwadeenada, ururadii howlwadeenada waxay ahaataba arrimaha maxaan ku yiraahdaa diiwaangelinta, arrimaha ololayaasha, arrimaha maxaan ku yiraahdaa la xiriira codbixinta iyo doorashooyinka, waxyaabahaas oo khilaafaadka maamul ee ka yimaada inaan maxaan ku yiraahdaa xal ka gaarno ayaa hawshayadu ay tahay. Habraac baa loo diyaariyey, habraacaasi guddiga doorashooyinka TIBC ayaa diyaariyey, isagaas ayaan maxaan ku yiraahdaa ku shaqeynaynaa. Waxaanu iminkana u nimid oo ay hadda labadii maalmood u dambeeyay u joognaa inaanu habraaca ku tababarno kooxaha howlahan ay khuseeyaan stakeholderska waxa la yiraahdo, oo maxaan ku yiraahdaa ay ka mid yihiin ururada siyaasadda, maxaan ku yiraahdaa murashaxiinta, codbixiyayaasha, iyo cid kasta oo dan ku leh howlaha doorashada. Inaan maarata ku training gareyno, ku tababarno habraacaas iyo guddigu sida u shaqeynayo, habka iyagu cabashooyinka ay u soo gudubsanayaan, qaabka loo diiwaangelinayo, qaabka looga garnaqayo, qaabka go-aamada looga qaadanayo, inay wixii transparent noqdaan, aanay noqonin wax maarata qarsoon. Cid walba urur hadduu yahay, codbixiye hadduu yahay, murashax hadduu yahay, inuu qof walba og yahay waxa laga shaqeynayo iyo qaabka looga shaqeynayo, waxa xeerku yahay, waxa habraacu yahay, nin walba ay u caddahay wadada uu marayo, wixii kastoo lasoo dirta ama xaalad kastoo lasoo dirista inuu yaqaano wadada uu marayo, oo sharciga ah xeerarka iyo nidaamyada iyo habraacyada yacni maaragtay uu adeegsanayo uu yaqaano, in lagu tababaro. Intaas ay muhiimaddu ahayd mabaadii noocaas oo kale taaba hagaysa in xornimo iyo transparenti wixii ku dhacaan, inaan maxaan ku yiraahdaa cidna la riixin, cidna lasoo dhaweyn. Howlahaas oo kaleta ayaanu runtii ku baraarujinaynay, aad iyo aad baan si wanaagsan noogu dhacday. Runtii kiilada ururada siyaasadda oo jooga degmada Ayl oo wakiilada uga ah ururada siyaasadda oo dhammaantood kasoo qayb galay hawshan, iyo qeybaha kaleta oo bulshada, dadkii murashaxiinta ah, kuwii codbixiyayaasha ah, kuwii maxaan ku yiraahdaa maxaa la yiraahdaa qoladan bulshada rayidka, runtii dhammaantood aad bay u mahadsanyihin, si fiican uga soo qayb galeen, si wanaagsan activity wanaagsan leh ayayna training u qaateen oo runtii ula dhaceen, ayna u muujiyeen runtii inay ahayd mowduuc loo baahnaa oo la sugayay inuu ahaa. Aad iyo aad baan marka qoladii soo diyaarisay oo TIBC iyo barnaamijkan say isugu soo xireen na aad baan ugaga mahadcelinaynaa. Runtii waxa weeye dadaal fara badanna way ku jiraan, waxaana rajaynaynaa dadaalkaas inuu noqdo mid miro dhala oo Puntland oo dhan miro u dhala. Waxaan jecelnahay haddaanu nahay guddiga xallinta cabashooyinka doorashada inaanu sida ugu wanaagsan uga qayb qaadano, oo inta tabartayada ah aanu cadaalad iyo dhexdhexaadin iyo sida hawshu si hufan ugu hirgeli lahayd inaanu ku dadaalno. Runtii guddiguna waa maaratay dad maaratay 7 xubnood weeye, waa dad runtii lagu soo xulay shuruudo aada muhiim u ah. Caaqilka ayaa gudoomiye noo Caaqil Mursal, ilaa 3 garyaqaan baa ku jira, rag odayaalo culimaa baa ku jira. Runtii waxa weeye guddi aada looda haweenkii baa qeyb kaga jirta, ilaa 2 haweena ayaa ku jira. Marka waxaan rajaynaynaa insha allahu hawshan annaga haddaan reer Puntland nahay oo dhan inaanu geesaha wada qabanno, si wanaagsanna ay noogu hirgasho meeshaana maxaan ku yiraahdaa 3 degmo hadda tijaabadaana aan wax weyn ka baranno, isla mar ahaantaana aan ku socodsiino degmooyinka intooda kale, runtiina taariikh muhiima oo la xusi karo ay noqoto. Aad waa tahay gudoomiye, guddigan xallinta khilaafaadka oo adiga iyo Caaqil hadda aad xukuntihiin, yaa magacaabay? Aad baad u mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Guddigan waxaa magacaaba guddiga doorashooyinka ee ku meel gaarka ah TIBC la yiraahdo ayaa magacaaba, habraacana diyaariyey, barnaamijkana iyagaa maartay howlaha doorashada oo dhanba
أيها المسؤولين أي سارن تاي سيدي مارت أوس أونلا تسعسيني شروطها مركا نقص حري وان خي أنا وشيء كذا شروطها لو حري وح كم ذا جد جن شروطها جد جت تيبك لفت سلو صحله أيها يجن لو صحله حكم ذا إنه يهقف كني مواد غير بنت اللي أنا وحكم ذا إنه يهي قف مسلم أو قدر مدينة إسلام وحكم ذا إنه يهقف عن دعي سكيرين أفرتن صنع كان وينين تضبعت الصنع وحكم إذا إنه يهاي قف كان قف هايسته ويران شهادة ذا شهادة ذا جامعة الكويت إنه هايسته وقف قوان له يهاي وحكم إذا إنه يهاي قف بلشة لحدة السمعة يشرف كله أو مدى كل صنع كرتو إنا هاس إيوه وليبه كوا كلبه وكوشيران وطاي وحي لكم كتلاويك أغالي كتلان هدي عبش اللي ديسو ببيو أنا رنتي واحد كل شقي إننا نحبرع على لود شيء حلنت حب على شوين ك يحرك قدك سن بنت لان أو وين هاي تستورك وحوي أنو واحد نشدي محكمة مع مل أكلة تعيان الله واحد كل شقي إننا حبرع على يحركاس برسس بعجرة مركب وجه رسم مركب قفك أو أما قفك عبانية أما أورك عبانية مركب أي يمادان حفيزك وحال السينة يا فوم ديارسان أو هوايسان وعبشي سيكسو قدبين ايو قابكا او سو مرأيو وصو ديارسان ايا عبشي سيسو قرأي شروضي اللي هاي وحيابا مارتي لغا بيهان يهي اني كوچران باچرة وحاسو دان فهم سيني والغا دادعين ايا مركو سو قدبيو حفيزك انك وحنو اتشوغ حوكهين حوكهين تاكي قابان ايسا وديارن ايسا حوكهين تو ومارتي فايل قرأين ايسا marka ana waxa way wax loo soo gudbinaya gudiga waxa la eegaya cabashadan la soo gudbiyay ma cabasho iska timido iska macna lahayn ba mise waa cabasho ku fadhida macna weyn oo leh yaani maartay cuskasho sax ah leh iyo asbaab lagu caban karo haday sidaas noqoto gudigu waa iimaanka waa ka doodayaan haday u arkaan inay cabasho sal iyo raad la tahay gudigu markaas waxay u gudbinayaan in cabashadaas la galo la waxayo waxa la sameeyay marka naayid baa loo yeeraya cadeymihi baa la weydiinaya qolada kale in isdifaacda laga raba sida maxkamad caadi ah loo qaadayo hadhowna gudiga waxa ka soo baxaya go'aan ku saabsan maxaan ku raadaa gartaas iyada ah garta markay soo gudu soo baxo qoladii ku qancay weeyda waxay xaq u leedahay maxkamada sare inay u qaadato rafaan ay xaq u leedahay hadii aan rafaan la qaadana xukunkaas kama dambeysmo noqonaya waan la socodsiinayaa waxyaabaha gudigu ay awoodo u leeyahay waxa kamida masalan waxyaabaha khilaafku ku saabsan yahay hadii ay tahay waxyaabaha qaybtood ganaax bay keeni karaan oo qolada laga cabanayo ama dhinac laga cabanayo hadii ku xaqiiqoodo arintu waa la ganaaxi karaa hadii masalan laga hadlaayo waxyaabaha khaldan wixii baa la joojinaya hadii laga hadlaayo doorasho lagu shubtay iyo maxaan ku raadaa waxyaabaha sharci daraa wixii baa maxaan ku raadaa la waxa waa la tirtiraya hawlaha soo dhansaasi u soconayaan khilaafka runtii waxa xusid mudan waa laba nooc nooc waxa weeye khilaafka yimaada door ay inta aan natiijada lagu dhawaaqin qaybna waxa weeye markii natiijada lagu dhawaaqo khilaafka yimaada inta aan natiijada lagu dhawaaqin gudigan ayaa gelaya hawshiisa iyaga ayaa xalinaya go'aan marka soo saaraya hadii mar natiijada lagu dhawaaqo marka gudiga way dhaafaysaa arintu waxay u gudbaysaa hay'ada sharciga maxkamadda sare ayaa loo gudbiyaa marka oo laga xareynaya kiiskaas marka gudigu runtii awoodo badan bay leeyihiin waxay sameyn karaan waxyaabo badan inay maaragtay ku xalliyaan cabashooyinka soo gaara ama santa waxay madama gudiga uu tiibik magacowday ma yahay gudi umadha banaan shaqeynaysa mase shaqeynaysa hawa ma santa waa su'aal wanaagsan weeye gudigani horta sidiisa wuxuu farac ka yahay gudiga doorashooyinka Puntland ku meel gaarka ah ee leeyahay Tibet ayu horta farac ka yahay gudiga magacaabay isla mar ahaanta hadana shaqadiisa waa madax banaayay misal gudiga Tibet yaa magacaabay waxa magacaabay madaxweynaha Soomaa baarlamaankuna waa ansixiyay hadana shaqadooda oo madax banaayay marka inay magacaabaan kuma xirna inay shaqadooda u madax banaanadaan gudiga magacaabay waliba maxaan ku raadaa gacan siiya oo hawlaha maartay ay u baahan yihiin dhan shaqaalaha haday tahay kharashaadka haday tahay gaadiidka haday tahay dokumentiga lagu shaqeynayo haday tahay kulli waxay ka imanayaan
guddiga kumeel gaarka ah tibiga ay ka imaanayaan isla mar ahaanta hadana guddigu shaqadooda oo madax banaanay waxa ay uga baahdaan oo maxaan ku raadaa tibig ay uga baahdaan imkaniyada iyo mekanizmada waa wax caadi ah waa ay xaq u leeyihiin laakiin shaqadooda garsoor waa u madax banaanayeen absolutely 100% baa madax banaanay waxa ay ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madama idinku hadda safar ay ku timaadeen saddex degmo doorasho ka dhacayna ay iyo ufeyn iyo qarna ay tahay xafiiskiinu uu garowga ku yaallo see degmooyinkaas cabashooyinkooda ay ku soo gudbin karaan aad baad u mahadsan tahay su-aal wanaagsan weeye guddiga waxa weeye waa 7 xubnood 7 xubnood oo guddiga fadhigoodu waxa weeye waa garowe caasimada weeye degmooyinka ay doorashadu ka dhacaysana mid walbaba waxa u jooga xoghayn xafiis baa ka furan xafiiskaasu wuxuu la xiriiraa guddiga doorashooyinka tibik xafiiskeeda ayuu ku dhex yaalaa wax alla wixii cabasho ah waxaa laga xiraynayaa xafiiskaas qof aqoonyahana oo runtii technician baa jooga oo xoghayna isaga ayaa lagu soo xiraynayaa isaga ayaa u fududeynaya qaabkii cabashada loo soo gudbin lahaa iyo foomamkii lagu soo gudbin lahaa isaga ayaa maxaan ku yiraahdaa record garaynaya isaga ayaa guddiga usoo gudbinaya xoghayn kaleeto ayaa waxay joogtaa xafiiska guud oo garoowe kaas ayay kusoo ururayaan degmooyinkao dhan waxla wixii ay qabtaan oo cabashooyina markaan halkaasaa guddiga loogu soo bandhigayaa isla daqiiqadaba ama isla ayaamahaba waa laga jawaabayaa hadduu la yiraahdo adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay